maalintii toddobaad ayuu gacanta ugu jiraa huwanta magaalada Laascaano General Faisal Cabdi Bootan. Waxaana lagu la dhaqmay gaboodfallo kala duwan iyo jirdil kuwaasii oo ka baxsan bini'aadantinimada. Taliye ku xigeenkiisii oo ay isagana gacanta ku dhigeen 25kii bisha 8aad ayaa loo badinayaa inay dileen. Maxaabiistii ugu tirada badnayd ayaana ay qoorta u dheereeyeen huwanta magaalada Laascaano oo xarunta gobolka Soob. ciidanka qalabka sidaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku jiraa istiyaarintii ugu adkayd sanad military oo casri ah ayaana ka soo digtay dekedda Birbila taasii oo gaadhay jiidaha. Hadaba maxay tahay sababta ay huwantu ugala hadheen maxaabiistii ay leenayeen General Faisal Cabdi Bootan? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaas. tan iyo 25kii bisha 8aad 2023 waxa gacanta ugu jira huwanta magaalada Laascaano General Faisal Cabdi Bootan iyo sidoo oo kale saraakiil kale oo derejo lahaa hase yeeshee loo badinayo in ay laayeen. maxaabiistii ugu badnayd ayay maalmihii ugu dambeysay leenayeen kuwaasi oo si bini'aadantinimada ka baxsan ula dhaqmay. 8 bilood ee ugu dambeysay maxaabiistii ay ka qabanayeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo dhinaca kale laga hayo maxaabiis tiro badan oo loola dhaqmayo sida maxaabiista adduunka loola dhaqmo ee sharciga caalamku u ogol yahay. hase yeeshee jabhad iyo dowlad ayay kala yihiin oo iyaga shuruucda caalamku ma khusayso. magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo ay iminka gacanta ku hayaan ayaana maxaabiistaasi dhammaanteed lagu laayay duleedkeeda. hase yeeshee General Faisal Cabdi Bootan oo loo badinayo taliye ku xigeenkiisii inay dileen ayaa ay ka soo reebeen. inkasta oo ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay sheegayaan inay isku khilaafeen waqtigan xaadirka aana gacan ku hayntiisa sarkaalkan isku khilaafsan yihiin. ayaa maanta ay ka soo duubeen muuqaal kale kaasi oo ay ku sheegeen kala wareejin. warar kale ayaa sheegaya in deegaanka bariga Burco uu ka soo jeedo General Faisal Cabdi Bootan madax dhaqameedkiisu ay la xiriireen garaadada bariga Sool oo fariimo isdaba jooga u soo dirayay kuwaasi oo ay kaga dalbanayaan in aanu deegaankaasi wax dirir ah la gelin xulufada bariga Sool iyo huwanta magaalada Laascaano. odayaasha tan ayaa shardiga ay ku xireen nabadgelyada iyo sidoo oo kale derisnimada uu ahaa in Faisal Cabdi Bootan ay ku soo wareejiyaan gacantooda. ilo wareedyadaasi oo aan xoog badnayn ayaa waxa ay sheegayaan in ay taasi fulinayaan oo kala wareejinta General Faisal Cabdi Bootan ay sidaasi salka ku hayso. hase yeeshee generaalka oo ay kaga hadliyeen ayaa waxa wejigiisa ka muuqday niyad jab aad u fara badan iyo werwer. sidoo oo kalena ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya in jirdil xooggan iyo sidoo oo kale ay u geysteen gaboodfallo kala duwan oo ay ka mid tahay in aan cunto iyo biyo la siin iyo sidoo oo kale in mar walba loogu hanjibo saacadaha soo socda in la dili doono. General Faisal Cabdi Bootan oo ah geesi dalkiisa iyo dadkiisa nafta u hurayay ayaa waqtigan xaadirka ah ciidanka qalabka sidaa waxa uu ku fuuli jiray sidii uu u soo qabqaban lahaa garaadada bariga Sool iyo sidoo oo kale xubnaha ugu xasaanada badan ee deegaankaasi ka soo jeeda. si generaalka kan looga samirsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo ku caanbaxay geesinimada iyo soomajeestinimada iyo sidoo oo kale guusha oo uu saaxiib la ahaa furimaha hore marka uu ku sugan yahay. ujeeddada kale ee la odhan karo waa looga reebay maxaabiista badan ee ay laayeen huwanta magaalada Laascaano ayaa marnaba kuma ay riyoon inay qabanayaan sarkaal derejadiisu intan la'eg tahay oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. meelana ma soo dhigan inay la wareegi doonaan fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaano. hase yeeshee arrintaasi ayaa lama filaan ku noqotay waxaana ay ogaayeen awoodda ciidan ee waqtigaasi ku sugnayd halka. waana sababta ay muuqaalada tirada badan uga soo duubayaan General Faisal Cabdi Bootanna waxa ay u haystaan inay ku kiciyaan dareenka shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. hase yeeshee ciidanka qalabka sida ayaa sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doona waxaana soo degay sanad military oo casri ah taasi oo aan geyga Soomaalida oo saanada tan oo aanay warbaahinta xogogaal faahfaahin dheeraada ka bixin karin ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan inay gaadhay jiidaha hore ee lagu diyaarinayo. buundooyinka sida gaarka ah u tababaran ee gaari doona magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.